kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah aadan madoobe oo si hoose u bilaabay inta suurka soomaaliya uu horgeeyo baarlamaanka soomaaliya qodobada dib u eegista lagu sameynayo oo la shaaciyey xilli mucaarad iyo muxaafad ba ay si weyn uga soo horjeedaan in xilligan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey abiy axmed oo laga celiya hawada soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne aadan madoobe ayaa u muuqda in baarlamaanka uu si hoose ku meelmarinayo dastuurka dalka qodobo ka mid ah oo dib u eegista lagu sameeyey inta badan guddiga dastuurka ee u xilsaarnaa dib eegistiisa ayaa soo dhameeyey 4 qodob oo dastuurka kuwaas oo la horgeynayo baarlamaanka soomaaliya si ay uga doodaan waana qodobadii ugu xasaasisanaa ee dastuurka oo si weyn laisugu hayay balse marka la fiiriyo in baarlamaanka xilligan uu dejiyo dib eegista dastuurka waxay ka dhigan tahay in dalka markan lasii gelinayo qalalaato siyaasadeed oo hor leh ayna tani abuurayso xaalad siyaasadeed oo aan soo kabsasho lahayn guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa hadda u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo dib u eegis loogu sameynayo dastuurka xilli kulan maalinta beritaan loo ballamay in xildhibaanada golaha shacabka ay isugu yimaadaan war qoraala oo loo diray xildhibaanada ayaa waxaa ku qornayd berri oo isiina taariikhduna tahay 12/2024 waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ajendaha kulanka waa dib u eegis dastuurka qaybinta nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinta la socota qaybinta shintriska ama jadwalka dooda warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelin dastuurka waxaan la sheegay in goobta ay tahay villa hargeysa waqtigana yahay 9 subaxnimo ay soo xaadiraan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ku amray guddoonka baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya in berri loo qaybiyo mudanayaasha baarlamaanka oo wada jira nuqullada wax ka beddelka dastuurka gaar ahaan 4 cutub ee ugu muhiimsan sida todobaad kadibna loo ansixiyo dib u eegista lagu sameeyey qodobadaasi waxay hadda u muuqdaan in xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobe ay isla fahamsan yihiin siyaasadda isla mar ahaantaasna ay tani mar kale abuureyso xasaro siyaasadeed oo xooggan oo guud ahaan dalka soomaaliyeed soo wajahda aadan madoobe ayaa baarlamaanka isagu u muuqda in afdub uu geliyey xasan sheekh maxamuud iyo gruubkiisa ayna arrintan muujinayso in ay si weyn u sii kala fogaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud marka la fiiriyo dhammaan waxa ka dhex socda heykalka dowladnimo ee dalkan soomaaliya iyo eedeemaha loo jeedinayo xasan sheekh maxamuud dowladdiisu waxay u muuqdaan in dalka uu ku doonayo xasan in awood siyaasadeed uu ku qabto haddaba cutubyada ama qodobada loo gudbiyey baarlamaanka ayaa kala ah wax ka beddelka dastuurka cutubyada 1, 2, 3, iyo 4 ee dastuurka ku meelgaarka ah dhammaanna waa qodobada ugu xasaasisan ee ku jiray dastuurka taasoo ku muujinayso in si kafirsasho la-aan oo indha la-aanah loo eegayo dastuurka tanna ay abuuri karto jahwareer siyaasadeed oo xooggan aadan madoobe ayaa ku amray xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba in si degdeg ay u soo xaadiraan fadhiyada golaha gaar ahaan kulanka berri oo si weyn looga doodi doono dib u eegista dastuurka isla markaana todobaadka ku xiga ahi la meel marin doono kuwani waa nuqullada wax ka beddelka aan la isku raacsanayn ee lagu sameeyey 4 ka mid ah cutubyada dastuurka ee loo diray golaha baarlamaanka 11-aad cutubka 4-aad oo waa kan u muhiimsan waxaa ku jira hannaanka doorashooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laba xisbi siyaasadeed muddada xilhaynta iyo guddi doorasho waana astaan gebi ahaan muujinayso in ay dalku yeelan doono nidaam madaxtooye oo keliya lagana guuri doono nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen sababtoo ah cutubyadan qaybtood ayaa dhigaya in dalku uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxaana haddana lasii raaciyey hannaanka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo hannaanka dib u eegista
doorashooyinka oo laba xisb oo kale lagu soo koobay waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee dooddu xoogan ka taagnayd aadan madoobe iyo xasan sheekh maxamuud ayaa hadda u muuqda in si weyn ay u kala duwan yihiin aragtida siyaasadeed ee laga qaadanayo dastuurka iyo sidoo kale in hadalkii mucaaradka layska qubay kulanka xildhibaanada maalinta berita ay ku leeyihiin xaruntooda villa hargeysa ee muqdisho wax walba ayaa laga filan karaa waxayna u muuqataa in gacanka hadal uu dhici doono haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo arrintan lagu baajiyo dastuurka soomaaliya oo 10 sano ka badan kumeelgaar ahaa ayuu xasan sheekh maxamuud markaan go'aansaday in kumeelgaarnimada laga saaro oo dalkan uu yeesho dastuur buuxa oo dhammaystiran balse marka la fiiriyo in aan la isku raacsanayn qodobada qaarkood ee dastuur ku jira waa saan iyo qodobo ku muujinaysa in dalka uu haadaan ka sii ridayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla markaana ay tani muujinayso caro siyaasadeed oo ka dhalan doonta dastuurka soomaaliya haddii aan la helin xal siyaasadeed oo la isku wada raacsan yahay sidoo kale mucaaradka dhankooda waxa ay wadaan qorshooyin siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan damaca madaxweyne xasan sheekh uu ku doonayo in ay dastuurka ku meelmarsadaan sigii xisbigiisa waxayna hadda ka dhigan tahay in lasoo gabagabayn doono maalmaha dastuurka dib u eegisiisa uu socdo ayna ka dhigan tahay in keliya la sugayo dagaal siyaasadeed oo dhex mara kooxda villa soomaaliya joogta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka soomaaliyeed ugu dambeyntiina haabi axmed ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayaa maanta laga celiyey hawada soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya dr abi axmed cali ayaa maanta loo diiday in uu galo dalka soomaaliya hawadiisa xilli uu ku wajahnaa magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan abiy axmed ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa inuu tago hargeysa si uu dhammaystiro heshiisbeenaadkii uu hore ula galay muuse biixi cabdi balse dowladda soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba xirtay hawada hargeysa iyo somalilanba oo xitaa ma jirto wax diyaarada oo ka digi karta madaarada somalilan gaar ahaan madaarka hargeysa waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in abiy axmed uu fashilmay markii labaad oo xirin laga celiyey in somalilan uu tago dowladda soomaaliya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada addis ababa iyo wax walba oo la xiriira tallaabooyinka abiy axmed iyo dowladdiisu ay qaadayaan ee ku aadan kala qaybinta dowladnimada soomaaliyeed xaalku waa adag yahay gacanka hadal ayaa la filan karaa inuu dhexmari doono soomaaliya iyo ethoobiya haddii uu sidan ku sii socdo daadaansiga soomaaliya iyo ethoobiya saaxiibayaal waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaad idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.